la xisaabtanku ma aha inaad wax burburisaan inaad dalka burburisaan inaad dadka la kiciyo laakiin wax walba oo dhaliilaa oo dawladdu leedahay wax walba la toosinayo xafiisyadaad geyn kartaan kulamadaad keeni kartaan madaxweynahaad maalin walba aragtaan maxaan ku dhahay wax walba oo aad rabtaan oo fikirkiina waa soo gudbin kartaan dawladdu wax walba u qabtaan waxay diyaar u tahay inay idinka jawaabto waxaan diyaar u nahay in aan maxaan ku dhahay dhalinyarada iyo haweenka doorkooda iyo codkooda kor u qaadno waxaan diyaar u nahay miisaska aan fadhino waxaan diyaar u nahay ka shaqsi ahaan anigu inta aan meesha joogo inaan codkiina idinku matalo waxaan u malaynayaa maalinna maan nasano maalin walba waxaan raadinayaa maxaan ku dhahay codkiina marka idinkana waxaa la rabaa inaad dowladnimada iyo amniga iyo horumarka inaad ka qayb qaadataan dawladdu waa idinka oo dowladnimada garab istaagtaan oo haweenku maxaan ku dhahay barnaamijyadan dawladdu ay soo kordhisay oo dimuqraadiyiinta isku soo saaran haddii tii somalilan oo kale ay dhacdo maxaan ku dhahay dawladdu dee markaas waxba idinkama hagran haddaaya waxaa jirtay maxaan ku dhahay waxyaabo la isweydiinayo dhallinyarada ma la aamini kara dawladdu dhallinyarada way aaminsantahay haddii aysan aaminsanayn xafiisyada dowladdana kama shaqayseen kaabineetkana kama mid noqdeen baarlamaanna kama mid noqdeen saraakiisha ciidamada waddankan ugu badan waa dhallinyaro ciidamada lasoo saaraya hadday booliis iyo daraawiishiina tababarrada usoo xirmaya waa dhallinyaro dawladdu waxay aaminsan tahay cidda keliya oo maanta xoog furan oo shaqaynaysa oo dalka kan wax ka qaban karta inay dhallinyarada tahay laakiin haddana waxaan rabnaa mentalitiga dhallinyaradu inuu isbedelo ma ahan intaan maxaan ku dhahay meel fariisano inay wax sugno laakiin waxaa u baahannahay inaynu ka qayb qaadasho buuxda samayno annaga diyaar baa idiinnahay idinkana waxaan rabnaa sukuuratiga iyo amniga iyo horumarka iyo dowladnimada inaad diyaar u noqotaan oo ka shaqaysaan bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa nimo cabdibootaan haddaan u gudagalo say wada qayb qaadan karaan doorashada hadda aynu gudbayno cod iyo qof ah dhallinyarada waliba siiba dumarku ay uga qayb qaadan karaan waxaa ka mid ah in laysku duubnaado oo ay dadkeenu fahmeen dowladnimadu waxay tahay marka ay dadkeenu fahmeen dowladnimadu waxay tahay bay waxaynu gaari karnaa hadafka ah siibaynu ku gaari karnaa hal qof iyo hal cod taasaa waxay tahay horumarka ugu horreeyo lagu gaari karo inuu dowladnimadeenna fahanno markaas baynu inaguna noqonnaa dad hal cod iyo hal qof ku hadla oo macnihii ku codeeya mahadsantahay magacayga wacdinaasha axmed jaamac waxaa ka socdaa jaamacadda Almas University niyow dhallinyaradu fursado badan bay uga qayb qaadan karaan siyaabo badan baan ka wada way uga qayb qaadan karaan hannaanka dowladda iska soomaaliya kow waxaa ka mid a inay ka qayb galaan siyaasaddii siyaasaddu kala duwan ah inay institutions dowladda ku biiraanin maxaa ku yidhahda inay baarlamaan qayb kanan in ururada rayidka ay qayb ka noqdaan inay helaanin balaatfoma ayaga ay ku soo bandhigaan aragtiyooda siyaasiga iyo kuwada masiiriga ee mustaqbalka soo socda soomaaliya nidaamkan idintigan amba qaadayso waxa weeyaan waa fursaddii dhallinyarada iyo haweenka ay qayb uga noqon lahaayeen marka doorkoodu wuxuu yahay inay dadaalaan inaysan isdhigan inaynan caqabadaha ka niyad jabin oo ay u diyaar garoobaan aqoon ahaan maskax ahaan iyo nidaam ahaanba inay u diyaar garoobaan inay ka qayb qaataan habkan dimuqraadiga siday qayb uga noqon lahaayeen boosaska ay uga soo bixi lahaayeen